لما مليون او دولار او دين اه ايه كتاجين ايه او ان وحبكا قبان مقالة ده ماير كي ايه ماير كوحيجين كي برعو او حلقة لغا قاد سيدي ايه هدا بس ورتقالو تاهيين اي لعاكتا انتان لي ايه كتاجان او اما اه ايه ده او مقالة ده برعونا ديع فربادان او كم وقضو مرة رقادي ايه مسوق ماسخ هري ايه سوين لوغو ايه دين ايه قولاها ديگان كا ايه مقالة ده برعو مدادي لبادة سنادود ايه بركة احيدي ايه جرين magaaladani oo ahayd caasimadda labaad ee Soomaaliland iyo halkii calanka tawxiid kale lagu gardaadiyay ee hooyada u ahay ayaa waxa ka muuqda waqtigan haadirka ah dayac fara badan oo ay inta ugu badan u horseedeen golaha deegaanka ee loo doortay hadaba maxay is dheer yihiin Cabdirisaaq Heero iyo maayirkii hore ee Maxamed Muraad farqiga u dhaxaya labadan maayir ee ugu dambeeyay ee magaalada Burco soo maray iyo dhaqaalaha kan meesha uu ku baxay ayaynu warbixinteenan ku daaqadayna maayirkii magaalada Burco oo laba sanadood iyo badh xilkaasi hayay ayaa laga qaaday hase yeeshee waxa uu ka tagay $2 million oo deyn ah taasi oo aan ilaa iyo hadda la garanayn meesha uu wax kaga qabtay magaalada Burco ayaa ku jirta go'doon cir iyo dhul ah sida uu isagu sheegay markii uu xilkaasi wareejinayay Mustar Cabdirisaaq ayaana muran iyo Ismaan Dhaaf soo noqnoqday uu kala dhaxeeyay qaybta ugu badan ee xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Burco kuwaasi oo ugu dambeyntii ay u suurta gashay inay xilka ka qaadaan inkasta oo aanay sifo sharciya u marin marka la eego qaabkii xilka qaadista maayirka magaalada Burco loo maray oo ay naqdiyayaan sharciyaqaanada Soomaaliland 13 xildhibaan ee golaha deegaanka ana waxa xilka ka qaadi kara maayirka 8 halka ay maayir Heero xilka ka qaadeen 7 xildhibaan waa sida uu dhigayo xeerka ismaamulka degmooyinka iyo magaalooyinka waaweyn hase yeeshee maayir Heero ayaa si weyn loogu eedeynayay musuqmaasuq iyo sida oo kale muran ragadiyay shaqadii laga doonayay ee ay dadku u igmadeen xilwareejintiisa ayaa waxa ka soo dhexbaxay wixii sida weyn loogu xamanayay oo ahaa in wax istaba marin weyn ay ka jirto halkaasii waxana uu sheegay maayirka iyo maayir ku xigeenku inay ka tageen $2 million oo deyn ah taasi oo ay ka aradan tahay magaaladii caasimadda ahayd ee Burco oo waqtigan haadirka ah dayac badani ka muuqdo dayacan ayaa qaybta ugu weyn waxaa lagu canaananayaa dowladda hoose ee magaalada Burco oo iyada shacabku ay u igmadeen inay magaalada qurxiso Maxamed Muraad oo muddo dheer ka ahaa magaalada Burco maayir ayaa waxa uu ka tagay sida ilo wareedyo hoose u xaqiijiyeen warbaahinta xuquuqeed deyn dhan $170,000 isaga oo 8 sanadood horkacayay shacabka iyo golaha deegaanka ee magaalada Burco inkastoo aanu ka tagin waxqabad muuqda Mustar Muraad ayaa musuqmaasuq iyo muran xarkaha goostay aanu ka jirin golaha deegaanka ee magaalada Burco 2022kii isbeddelkii ka dhacay Soomaaliland ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ayaa dhalinyaro badan ku soo baxday. Maayirka iminka xilka laga qaaday oo 2 sanadood iyo bar joogayna waxa uu ka mid ahaa raggii waqtigaasi soo baxay. Intaasi kadibna waxa loo doortay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer isaga oo nin dhalinyaro ah inuu hoggaamiyo. Hase yeeshee waqtigan haadirka ah isagoo 2 sano iyo bar kaliya jooga ayaa waxa uu ka tagay in ka badan $2 million oo deyn ah. inkastoo uu markuu xilka wareejinayay sheegay $30,000 ka Soomaaliland ah oo u dhiganta $3 inay ku jirto telefoonkiisa hase yeeshee lacagtan tirada badan ee deynta ah ayaa meel uu wax kaga qabtay aan lahayn Mustar Cabdirisaaq ayaa aan la wadaagin cadeymo dheeraad ah marka laga reebo hadal jeedintiisa dadweynihii doortay ee reer Burco dhaqaalaha kan tirada badan ee deynta ku ah golaha deegaanka ee magaalada Burco ayaana si weyn shacabku isu weydiinayaan guud ahaanba Soomaaliland iyadoo aan la garanayn meel ay jaan iyo cirib dhigeen dhaqaalihii ay magaaladu lahayd iyo sidoo kale cashuurtii ay shacabku bixin jireen waxaana cirki iyo dhulka waqtigan xaadirka ah isu jira maayirkii 8 sanadood xilka hayay ee ka tagay $170,000 ee deynta iyo maayirka 2 sanadood iyo barka xilka hayay ee ka tagay $2 million sida oo kale meel uu wax ka qabtayna aanay jirin hase yeeshee shacabka Burco ayaa waxa ay si weyn uga dhursugayaan maayirka cusub ee iminka la doortay iyo golihiisa deegaanka inay wax ka bedeli doonaan waddadii ay ku safrayeen madaxdii iyaga ka horreysay